halkani waa Fan Academy. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaan ugu jirnaa barashada buuga loo yaqaan English 8 waliba Standard 1 oo ah buuga koowaad ama heerka koowaad. Waxaan maraynaa Lesson 14. Lesson 14 waa 10ka 14aad. 10kan ciwaankiisu waxa weeyaan Animals. Animals waxa weeyaan xayawaanadka ama xayawaanka. Intan horu galin darsigeena hadda nagala socota dhanka YouTube-ka oo aad nagu cusubtahay fadlan subscribe sar channel-ka hadda nagala socota dhanka Facebook-gana soo follow gree page-ka like sar muqaalkan siina share gree si u gaaro arday fara badan u baahan barashada luqadda English-ka mahasanid xayawaanadka aynu baran doono waxa kamid ah goat dog cow hen horse tiger Lion, elephant, rabbit, goat, wa ari amari, goat, ari amari, dog, dog, wa eiga, cow, wa loda, cow, loda, hen, wa digaga, ama dorada, hen, horse, horse, hawayan faraska. Tiger, tiger, shabelka. Lion, libaaxa, lion. Elephant, elephant, wa mroodiga. Rabbit, bakayle, rabbit, bakayle. Goat, goat, wa ariga amarida. Dog, eiga, dog, eiga. Cow, looda. Cow, wa lo. Ama sa. Hen waa digaaga ama doorada. Horse waxa weeyaan faraska. Tiger waxa weeyaan shabeelka. Lion libaaxa. Elephant maroodiga. Rabbit bakaylaha.